dawada la qaybtana waa qaybti labaad oo horfadhi media ay wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadna siyaasada COVID 19 November 2019 maalinimo khamiis ah waa mar kale barnaamijkeenni wararkii walaha adduunka oo dhan dawadayaal aan ku siqo wararka aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysii Amalek Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walba caalamka kaga sugan tahay waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo amaan ku dhahan tahay dhammaan ka faa'iideeyso adeegyada Amal Group Amal Group Amal Group ayadoo briyahan oo dhan ama toddobaadyadii ugu dambeeyay oo dhan dalka Mareykanka ay ka taagneyd istiijid siyaasadeed isla markaana baaritaankii madaxweynaha dalka Mareykanka lagu hayay ee ku saabsanaa in uu madaxweynuhu galay dambiyo gaar ahaan kuwii ka soo bilowday doorashadiisii lagu murmay ee muranka la geliyay sidoo kalena ahaa in uu dalal sheeya cilaaqad leeyahay laakiin isbeddelka siyaasadeed uu yimid kolkii la ogaaday in madaxweynuhu telefoon u bishii Luulyo diray 22-kiidi oo uu diray hoggaamiye dhawaan uu la doortay wadanka Ukraine madaxweynaha Zelensky ayaa la sheegay in arrintaasi ay hareysay arin iyo dood aad u yaab leh inta badan doodu waxay ka taagneyd in la kala cadeeyo hal kalmad oo ku jirta horta kalmadan asal ahaan waa kalmad ka timaada luqadda Latin wala kalmad Latini ah oo Latina oo aan Ingiriisi ahayn laakiin la Ingiriisiyeeyay ayaa la isku haystay horta meesha ay ka dhacday kelmadda la yiraahdo luqadda qalaad lagu yiraahdo quid pro quo ayaa waxa ay noqotay mid siyaasadda Mareykanka wax weyn ku yeeshay sidoo kalena xubnaha xisbiga jamhuuriga waxay ku doodayeen in kelmadaasi aysan ku jirin ama aan loo fasiri karin inuu la dhignaa hadalab kasta oo madaxweynuhu uu u bandhigay dalka Ukraine hadaba quid pro quo macnaheedu waxa weeye saansaan ku gud saansaan ku gud waxa Soomaaliga lagu dhaho ama isi ama inaad wax siiso qofka laakiin inaad wax siinaysaa aad ku xidho shuruud aad raado ilaad waxa ii sameeyso oo aad arinta ii sameeyso waxba ku siimaayo ama inaad si kale u dhigto oo loo karo macna ahaan kelmadaas loo karo arintaasi arintaas samee waxaan ku siinayaa waxa ay waxaan abaal gud ku siinayaa ama wax ku siinayaa hadaba kelmadan waxa ay dhibaato u noqotay ma jirto haba yaraatee sharciga Mareykanka meel ay kaga taalo in madaxweynaha fadhiya talada dalkana haya uu dalbado arintaas oo kale isla markaana uu u dalbado laatiga dan shakhsiyadeed dan guud marka ay timaado qaranka ah waa la ogol yahay kelmadan ayada lafteeda la ogol yahay jifana banaan weeye waxa la ogol yahay waa marka ay danta qaranka danta caamka ah oo dhantahay caamka ah oo dhantahay laakiin mid shakhsiyadeed oo hadana adiga faa'iido gaar ah aad kaga faa'iideysanayso kaaga si daran aad doonayso inaad uga faa'iideysato dadka gudaha kaala loolamaya waa dambi arintaas hadaba buug badan oo imada ka taagna dood badan oo xoogaysatay ugu dambeyntii ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo ninka ka tirsanaa ama ahaa safiirkii dalka Mareykanka ee u fadhiyay dalalka reer Yurub ayaa ugu dambeyntii arintaasi xalay kala cadeeyay waxa uu sheegay Gordon Sondland in uu jiray qorshe uu madaxweynuhu ku doonayay wax kala bedelasho ama uu qaba qorshaha loo yaqaano quid pro quo uu jiray wuxuu yidhi in dhaweeto waxaa lagu murmayay isla markaana uu buuq badan ka taagna gaar ahaan waxaan ogahay ayuu yidhi in xubnaha ka tirsan guddiganu ay in badan ay dhibaysay qadiyada ku saabsan ayuu yidhi inay jirto su'aashan kooban ee ah war ma jirtay wax kala bedelasho la isku xidhay oo shuruud leh oo madaxweynuhu sameeyey ha ayuu yidhi siyaad ayuu arintaas ayaana waxay ku noqotay dhul gariir siyaasadeed ee ugu weynaa ee wali gaara aqalka White House-ka iyo madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inay iska cadeed inay jirtay qorsho wax kala bedelasho ah saansaan ku gudsan saxan ku guday oo madaxweynuhu uu doonayay in uu wax uga bedesho ayuu yiri dawladda dalkaas iyo Ukraine aniga waxa lay faray isla markaana anoo madaxweynuhu amrayo ama i hagayo waxa lay faray in laygu yiraahdo dawladda dalkaas iyo Ukraine waa in laga dhaadhiciyaa inay qaado qorshe lagu baarayo labadan nin ee Pirates kale yiraahdo ay dhalay sidoo kalena arintaasi lagu laro warbixin kale oo dawladda Ukraine ay ku soo la dhaq qodobkaas oo ku saabsan inuu san jirin in wax faragelin ay dalka Russia ku sameeyeen doorashadii 2016 ka dhacday dalka Mareykanka ninkaas ayaa hadalkaas markii uu yiri waxa ay ahaan isbedelay jawiga siyaasadeed ee aqalka cad ee dalka Mareykanka sidoo kale waxaa toos loo weydiyay in uu sheego cidda markaas ka faa'iideysanaysay waxaan loo yaqaan quid pro quo wuxuu yiri hadaa rabtid inaad ka faa'iideysanayso Soomaa waxa faa'iido uu ahayd ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump arintaas ayaa waxa ay noqotay markaasi asxaan lagu gudayo mid markaasi yaab ku noqotay arinta
هاتن وحو كلو تفاصيل كسي بحيي إسلام الكارا أشيغي أرنت عدة مدعوينها أقابل سنين وحوري أرنت وحهر بوضي إسلام الكارا عدادسك أقوف فرها بضان أنا نساري مدعوينها كوكيلها رودي تشولياني أو أها ماير كي هوري مقالة نيوك إدالك مريكنك هاتن قرينك قار كي مدعوين دونالد ترامب كاسو عدادس حقن قدر يمد قام بأفولي إسلام الكارا قرشياني قرشيال خطر أو فالحن أيو أو كردنا قويس كرهير بايدن سيلو عرقل iyo doorashada uu ku doonayo inuu kala loolamo 2020 ka ayuu madaxweyne Trump Mr. Julian arintan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqaysa in ay jirto qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah ayaa leeyahay siyaasada iyo waliba sharciiga dhinaca doorashooyinka dalka Mareykanka oo mannuucaya in waxyaalaha noocaas oo kala la isticmaalo xubnaha aqalka Congresska ugu jira Republicanka ayaa weerar celis adag oo ay ku qaadeen ninkaasi waxba ka tiri weydi su'aal uu weydiyay ninka mid ka xubnaha sarsare ee aqalka gudiga doorasho gudiga ku jira dhinaca sirdoonka qaranka balse laga tirada badan yahay ninkii leeyahay Jim Jordan ee gobolka Ohio ayaa waxa uu sheegay in uu isku qasan yahay Mr. Gordon laakiin Mr. Gordon ayaa ku qoslay ninkaasi si weyn ugu qoslay sida markaana sheegay in uu kala cadeeyo su'aasha ku saabsan kulanka uu ama shirka uu weydiinayo haatan arinta dalka Mareykanka waa uga shwash isla markaana madaxweena Trump arintaas waa ku adag tahay weena soo tarasa arimaha sano dhana waxay sahli karaan in madaxweynaha xilka qaadis lagu soo eedeeyo waxayna inta badan tanu soo afjaraysa doodi adkayd ee xubnaha jamhuuriga ay ku doodayeen ee ahaayeen inaysan jirin wax cadeyn ah oo loo hayo in ay dhacday wax kala bedelasho ama ay jirtay shuruud wax isi waxaan ku seenayaa haatan arintaas waa laga gudbay haatan waxay taagan tahay maxaa ka dhala kara ana loogu duuna wajiga kale ah maxay tahay talaabada laga qaaday hadii ay cadaatay quid pro quo halka dagaal socota dawadyaal waa warar warbixin dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaanka dunida oo dhan qodobo waaweyn iyo warbixin kale ayaa idin soo socda dabaasha qiimaha leh haatan Canada dalka Canada ra'iisul wasaaraha Justin Trudeau ayaa isaguna waxa uu isku shaandheen adag ku sameeyay golaha wasiirada horta wasiirkii arrimaha dibadda dalkaasi gabadhi loo jiray Freeland waxa uu ka dhigay marka gobadha la oranayay Christian Freeland waa gobadhii dalka Saudi Arabia iyo Canada kala dirtay sidoo kale se aan ku ahay isku soo dhaweynshaha dalkaasi Beer Canada oo in badan murano badan oo dalkaasi ka dhacay dhowr jeer hoggaamisay ayaa haatan waxa uu ka dhigay ra'iisul wasaare ku xigeenka ahana u qaybsamaha arimaha dawladnimada hoose ee dalka sidoo kale waxa uu sheegay in ay gobadhaasi ay hoggaami doonto soo dhaweynta qodobo iyo waliba muran dhinaca gobolada saliida qaliga ku ah kala dhaxay dawladda liberalka sida gobolka Alberto kale oo ay sheegtay in ay gabadhaas soo afjari doonto isla markaana ay dawladda ku soo dabaali doonto wada hadal kuwaas oo dhawaanahan oran ka cabanayay cadaadiska dhinaca ilaalinta deegaanka ee dawladdu saartay taasoo yareysay wax soo saarka dhinaca saliidda ee suubi karay sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu jagadii uu ahaa wasiirka soo galootiga ama wasiirka arrimaha socdaalka uu ka bedelay Axmed Xuseen oo ah wasiirka Soomaaliga ah ee wasaarad buuxda qofkii kaliya ugu horeeyay Soomaaliya wasaarad buuxda dalalka reer galbeedka ka gaaray waxaana laga dhigay haatan iyo wixii ka dambeeyay Axmed Xuseen waxa loo magacaabay wasiirka qoyska caruurta iyo horumarinta bulshada ayaa loo magacaabay ayada oo jagalana jago weyn tahay marka loo eego dalalka reer galbeedka waxaa la sheegay in Axmed uu wasaaradaasi sii hay doono isagoo sidoo kale xilbanaanimo hore u haystay horeyse wuxuu ahaa wasiirka socdaalka ayadoo arimo badan arintaas ay dadka Soomaalida aad soo dhaweeyeen Mr. Trudeau ayaa sidoo kale waxa uu isku shaandheeynta uu sameeyay kamida in wasiirkiisa ganacsiga ninkii loo jiray Jim Carr oo asagu la liita xanuunka kankarada ama kansarka oo ku dhacay uu u magacaabay in uu ka dhigo haatan wixii ka dambeeya oo qaybsamaha iyo waliba wakiilka gobolkaasi Alberta iyo gobolka bartamaha ku yaala eeleeda Manitoba oo uu sheegay inuu hoggaami doono cilaaqaadka hagaajinta Ottawa iyo waliba goboladaasi kale waxa ay dawladda dalkaasi Justin Trudeau ay soo kala sheegtay in ay wax weyn ka qabad doonto arimo ay ka mid tahay ayaa la yiri codka dhinaca hagaajinta xuquuqul insaanka ee dunida wasiirka arrimaha dibadda waxa loo magacaabay Francis Filippi ayadoo la sheegay in ay sii socon doonto arrimaha kale halka wasiirka maaliyadda ama wasiirka dhaqaalaha Bill Moneyri loo magacaabo uu sii haysto doono dhe jagadiisi awalba hore uu haystay dalka Canada waxa uu sidoo kale soo maanta uu qaaday talaabo kamid tii ugu adkeed ee abid uu ka qaado arrimaha siyaasadda ee dhinaca marka ay timaado arintii Mareykanka uu darad ku kala kacay ee ku saabsaneed in dulka daanta galbeed ee
reer Falastiin loo meeriyo yuhuud waxa ay dawladda dalka Kanada sanadihii ugu dambeeyay ay jabisay dhaqan aysan waligeed sameynin ayadoo dawladdii conservative ka ahayd ee Stephen Harper uu hoggaamin jiray ilaa iyo sanadkii 2016kii aysan waligeed loo codeynin qorshe ka dhana Israa'il balse qorshe ka dhana yuhuud ayaa haatan Justin Trudeau iyo xukuumadiisa ay u codeysa kaasoo ay soo abaabuleen qaraar ay soo abaabuleen dalalka Falastiin in North Korea ama qoyga Korea ee Zimbabwe oo lagu cambaareeyay dhismayaasha sharci darrada ah ee Israa'il ay ka wado daanta galbeed ayaa dawladda dalka Kanada ka noqotay dalka kaliya reer galbeedka ee u codeeyay arintaas Kanada ayaa sheegtay in aysan la qabin fikradda xun ee dalka Mareykanka uu ku cadaadinayo dadka reer Falastiin si adraadeedna Kanada ayaa jabisay dhaqan ah inaysan u codeynin qaraarada ka dhana Israa'il dawladda Justin Trudeau ayaa talaabadan u qaaday si ay u ilaaliso adkaynta waxa la yiri xuquuqda insaanka iyo kor u qaadista dadaalada lagu doonayo in lagu samato bixiyo waxa ka haray dhulka reer Falastiin ee lagu siqayo halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii warbixinaynaa cadnaasiyada caalamka oo dhan daawadeysha qiimaha leh gaanka gaar dunida oo dhan weeye dabcan qodob kale ayaa soo socday haatan boqorka dalkaasi boqor Salmaan bin Cabdul Aziz Al Saud boqor Al Saud ayaa waxa uu ka hadlay sida markaana markii ugu horeeyay uu qudbad ka jeediyay uu jeediyay golaha loo yaqaan golaha shurada ee magacaabo ee dalkaasi waa golaha shurada ee magacaabo macnaheedu waxaan ka wadaa la soo dooran maadaama ay dalkaasi boqortooyo tahay waa la soo magacaaba cid golaha shurada noqon doonta oo lamida golaha baarlamaanka kale oo golaha baarlamaan inaga oo la soo hadartay inaga lifkina wala dad baa soo magacaabo odayaal dhaqameed iyo waxa soo magacaabo iska saaso kale waxba ma dhaanto laakiin marba la gaari doona one man one vote waxa uu sheegay boqor Salmaan bin Cabdul Aziz Al Saud qudbadu halkaas ka jeediyay in uu ugu baaqayo dunida ayuu yiri in laga hortago Iran arintan ayaa waxa ay kor u qaadaysaa xiisadda dalalka oo ayamaha ugu dambeeyay oo dhan degsaneed isla markaana ay jireen wada wadayn meel ay ku dambeeyeen ay ilaaha dirtaan la hubin oo dalka Pakistan uu horboodayay oo la doonayay in Iran iyo dalka Saudi Arabia la isku soo dhaweeyo laakiin Iran oo hadirta qulqulatooyin dhinaca mudaharaadyada ay ka dhacaya cadaadiskii dhinaca saliidda ah ee la saarayna uu isku soo taray ayaa u muuqata inuu uga faa'iideysanayo iyo waliba iyadoo markabka xambaaraha dhinaca hubka culus iyo diyaaradaha wax gumaada ee dalka Mareykanka ee liirada USS Abraham Lincoln uu ku sugan yahay Hormuz ayaa arintan ku soo beeganto wuxuu sheegay boqor Salmaan bin Cabdul Aziz in dawladda dalka Saudi Arabia ay ka walaacsan tahay wuxuu ugu yeeray hubka culus ee haysata dawladda dalkaasi Iran ay ka mid yihiin talaha plastic missileska iyo waliba kuwa qaradaha isaga kala gaasha wuxuu yiri jahwareerka iyo burburka ay Iran ka wado gobolka mid aan loo dulqaadan doonin boqortooyada Saudi Arabia waxa ay goobjoog u ahayd ayadoo lagu soo gamay ama la dhacay 286 gantaal oo nooca plastic missileska iyo 289 diyaaradaha aan cid wadin drone-ka loo yaqaan dhamaantood waxay ahaayeen ayuu yiri koola doonayay in lagu burburiyo saliidda dalkaas isla markaana lagu yareeyo habsamiyo socodka nolosha dadka ku dhaqan dalkanada ee u dhashay ee muwaadiniinta iyo kuwa nala jooga ee shaqaalaha ah dhamaantoodna waxa ay yihiin ayuu yiri koola doonayo in sidoo kale jilbaha dhulka loogu dhufto qiimaha saliidda isla markaana qiimaha saliidda adduunka sabeeyay waxa ay jawaab u ahayd ayuu yiri waxay ahayd ayuu yiri wax ka dhashay dhibaatadii la geystay waxa uu sheegay in dawladda dalkiisu ay dayayso in ay kor u qaado wuxuu yiri deganaanshaha dhinaca saliidda caalamka waxaan rajaynayaa Iran in ay doorato wadada ayuu yiri aqliyadda iyo waaqicnimada ayuu yiri oo ay ka joogsato ayuu yiri in ay adduunka kaligeed gaar ka noqoto waxaan rajaynayaa in Iran laga hortago burburka ay sameynayso waxaan rajaynayaa in adduunka dhan isku kaashado in rajiimka Iran ayuu yiri ama taliska Iran uu joojiyo hab dhaqanka uu wado iyo waliba in laga hortago si xoogan xasilooni darrada ay gobolka ka wada ayuu yiri boqor Salmaan bin Cabdul Aziz Al Saud gabadha iyaduna la kari diiday in ay joojiso xasuuqa dadka muslimiinta iyo mayama ku dhaqan lagu hayay balse wali ku ciyaamadan isla markaana wali ku sharfan bilada Nobel Peace Prize kale oo yaqaano ee qoray qorto loogu suray dad badan ay ku baaqayaan in laga qaado laajiga kumaanka kun ee qof ee dhintay waa weynada la yiraahdo Aung San Suu Kyi ee dalkaasi Burma ayaa ku dhawaaqday in ay iyadu noqon doonto qofka daafaca ayay tiri dalkeeda isla markaana taga ayay tiri maxkamadda caalamiga ah ee ICJ si ay uga difaacdo dalka yar ee muslimka ah ee Gambia la yiraahdo ee ku dhex yaala qaarada bartamaha qaarada Afrika dhinaceeda galbeed ee uu ku weeraran yahay dalka la yiraahdo Senegal taasoo maxkamad dul saartay isla markaana ay ku biireen oo ay taageereen inta badan golaha caalamiga ah haatan haweeneeda ayaa war qoraal ah oo markaasii dhif iyo naadir ah
naagtani ma hadasho inta badan oo inta badan ma hadasho haweenadano inta badan ma 40 laba hadasho bariga horena aad iyo aad wax xabsi guriga ugu jiri jirtay laakiin dhawayto way aamusnayd ayaa waxa ay bartida Facebook ku soo qortay waxay tiri hoggaamiyaha dhinaca siyaasadda ama gudoomiyaha golaha wasiirada ee waxay tiri dalka Burma waxa ay diyaar u tahay in ay nafteeda xurto isla markaana ay ayadu noqoto qofka fadhiista dhageysiga maxkamadda 12 iyo 12 socod doonee bisha December ka dhici doona magaalada Heeg maxkamadda ICJ oo ayada la aasaasay sanadkii 1946 ICJ iyo ICC isan iskaakin khaldamin taa 2002 la aasaasay waa ICC waa maxkamadda dambiyada dagaalka tan oo maxkamadda cadaaladda ayaa waxa ay ogolaatay inay dhageysato dood dalka Gambia ay keenan oo ah in dalka Burma oo kamida saxiixayaasha ka hortaga xasuuq iyo badbaadinta dadka shacabka iyo waliba maxkamadeynta cidii xasuuq geysatay ee sharciga loo yaqaan Geneva Convention ee la saxiixay ama Genocide Convention leedahay ee la saxiixay sanadkii 1948 ee magaalada Geneva lagu saxiixay ayaa waxay sheegeen in ay la tigsanayaan laajiga sidaas dawladda iyada waxay diidantahay in la dhibaateeyo isla markaana lagu soo roogo dambi aanan geysan waxaan inagu eedeeyeen in ay aamusantahay hoggaamiyaha dalku sidaa daraadeed waxaan idii ku bishaareynaa in ay hoggaami doonto waftiga dawladdeena iyo dalkeena ka difaaci doona magaalada The Hague ee dalka Netherlands ayaa lagu qoray barteeda Facebook ee haweenadaasi ay leedahay waxa la yiri maxkamadda ICJ waxaan u diyaarsanay qaar kamid ah looyarada iyo qareenada adduunka ugu wanaagsan ayuu goorta ma sheegay Dao San Zhu oo asagu ah afayeen u hadlay dawladda sidoo kale Myung Yan ayaa asagu oo ah nin kamid ah dhinaca xuquuqda insaanka xubnaha u qaabilsan dalkaasi Burma ayaa sheegay in dalkiisu uusan geysan wax dhacdooyinka wuxuu yiri dadka qarkood waxaan ugu eedeenayaan in aanan isku dayn in aanu joojino meel ka dhacayo dhinaca xuquuqda insaanka oo dhacay laakiin taasi waa been waan isku daynay in aanu joojino mana jirto ayuu yiri dhibaatooyin waaweyn oo halkaas ka dhacay maxkamadda International Criminal Court ayaa dhankeeda iyaduna sheegtay in ay dhageysan doonto ama qaadi doonto baaritaan in xasuuq halkaas ka dhacay uu yahay mid la isku maxkamadeeyo waxaana ay muujisay in dadka Rohingya dhibaatada loo geystay ay tahay mid iska cad oo ay tahay mid xuquuq insaanka ka dhan dawada shaqimaha leh intaan ku joojiyo faafinta wararka warbixinta dhinaca dawladda waxa gina tan iyo inta sarki doona maana.